هذيك انا وحبان قرية وحبان اخرية ما شاء الله الهي وسيرد وسارد هذا نقول محنقيا يا انت وسارد وحبر الشذا كثر سنايد قرن شبينت دفعة دي صدحات ee barata akhris qoraalka iyo xirfadaha ayaa waxa lagu qabtay magaalada caasimadda Hargeysa munaasabada qalin jabinta ardaydan waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sareysa wasaaradda waxbarashada oo horkacay wasiirka wasaaradaasi qaar ka mid ah gaasima waaxadiyada wasaaradda waxbarashada mas'uuliyiin kala duwan oo lagu soo casumay munaasabadani ardayda qalin jabinaysay mudan iyo marti sharaf kale ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay mas'uuliyiinta kala duwan ee ka socday wasaaradda waxbarashada iyo qaar ka mid ah macallimiinta dugsiyadooda ay ku baranayeen ardaydani waqtiga ay ku guda jireen cilmigani sidoo kale waxa iyaguna hadalka qaatay qaar ka mid ah ardayda iyagu qalin jabinayay oo ay ka mid ahaayeen xubna ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliland waxaana hadaladoodii ka mid ahaa marnaba waxaan maanta ku faraxsanahay anigu in hawsha maanta qalin jabinteeda markhaatiga ka ahay aan beeritaankeeda markhaati ka ahay gudigeeni inay maanta qalin jabiyaan 607 arday oo ka kala ku dhiginaya 420 dugsi oo dugsiyada magaalada Hargeysa ku yaala iyo xarunta ciidanka asluubta ay ku qalin jabiyaan ciidanka quruxda badan ayna lahaantooda ka baraneen ayna lahaantood nabad ku joogeen dhammaantii waxaan idin haleeyaa hambalayo maan macallimiinta ardayda tacabka gelisay haday tahay dugsiyada xirfadaha iyo haday tahay dugsiyada akhris qoraalkaba aad baan ugu mahadnaqayaa تعبك يدلك أي جلسي واحد ينتي كوري سبا واحد سوكو بكرماها وطاوح ويدي هرتنا كم قطع ما أنت لو واحد يجوك تواري دهان الواحد كلا واحد شاطة سقايد بيجوك تايو وبعد كي نبي أدي سكولا ده كشرو هل كيم بمرة كي كسي والله صح نجلس بين عصونا يسولا أحمد إن شاء الله وحنا قندونا ميد ولا جا يهرب مركان لقى كسي والله وحن إن عاد بروح فرح صنعه يوم سالت قيمة واحدة عن هستوية جسمة هاي إن أي مانت تهيني قيم شغين الصا أو أي تاسو عبدك قيم شغين أو حاد لا يلوف وحن في بلغة ضياء إن أنا حلقة كسي ودونه أو عن استعمال دانو جان كفريت وحبرشة أو إنتاين لك عيد دولة كلنا في قيم شغين دونه إيمي كان أحبان قرية وحبان أخرية ما شاء الله إلهي وسيرد وسارد هذا نقول محنقيا يا أنت وسارد وحبر الشذا كثر سنايد ساعة باب شيء عيدا كي جاسبتينا وحبرتان سراكيش هذا عيدا كا وعثمان حبنا وراها والقلي ما شاء الله إلهي باب مهدلة طارنا وحن لا يهاي مدحوينا هنا قرن كتبرد السومال لنا شرفتي كرام رمضان ولي جيا وسير كلك قادم inaynu aragno hooyooyinkeen oo waxbartay jahligii ka baxay khiyaanadii ka baxay aanu ilmo ay dhashay aanu khiyaami karin casharka loo soo dhigo ay u marinayso xaajigeed ay u tolayso garamaantii shaadharka wixii dayactirma ay qabsanayso waxaan leeyahay dhammaan hambalyo halkaa ka sii wada dadaalka sii xoojiya inaad sii xoojisaan baan jecelahay runtii ardaydaasi runtiina makiimada aad ugu dartaan oo tacabka dheer ay soo galeen hayaanka waxbarasho ay sii wadan maasha allah jecelahay waxna maan akhriyi jirin waxna maan qori jirin qof waxaan ay iska dee socoto oo dheeriga soo loo kariya garanaysaan iminkana waxaan ay qofna waxna akhriyi karaysaan waxna qori karaysaan ilaahay baa mahadaale markaa waxaan dhiirigelinayaa oo aan ku boorinayo wasaaradda waxbarashada iyo dowladda intaba in wax soo saarka aad loo badiyo in wadanka dib loogu noqdo xirfadaha in kor loo qaado ardayda inta badan dadaalaysa waa hablaa marka mar labaad baan leeyahay hambalyo halkaa ka sii wadaa horumar fiican baad gaadheen higs fiican baad leedihiin awal waxaa baran jiray dumarka waaweyn waxbarashada dadka waaweyn baa la odhan jiray imankase waxaa bartay waa dhallinyar maanta soo kacaysa oo waxbarashadii fursad aan hore u helin oo maanta wax qor iyo waa akhris iyo qoraalkiiba baratay aad baan ku faraxsanahay waanay aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa annagu ka ciidan asluub ahaan waxaan wasaaradda ku soo biirinay inaan wax ka baranno sanadkii 2022 codsi baanu soo qorannay codsigaa waxaanu ku soo qornay in ciidanka nalala dhiso xagga aqoonta
wasaaradu way naga aqbashay codsiga aad la waan ugu mahadnaqayna runtii waa wax lagu farxo waa wax lagu faano horumarka intaa leeg maxaan ku dhahdaa waxbarashada dadban ay soo hooshay runtii waxa weeyaan waa guul aad iyo aad weyn inuu wax barto waxaynu leenahay oo kale aynu u hambalyeynaynaa ardayda 670 arday ee maanta ka qalinjabiyey barnaamijka qoraalka akhris qoraalka ee ay wasaaradda waxbarashadu hirgelisay oo muddo 7 bilood socday oo maanta aynu ku faraxsanahay intii naas oo isugu jira ciidamadeennii nabadgelyadeenna mas-uulka ka ahaa hooyooyinkii iyo intii naasi aad maanta ka qalinjabinaysaan waxaan u malaynayaa waxbarasho ka fiican oo maanta aynu u istaagi lahayn ma jirto hambaliyo hambaliya baanu idin leenahay gabagabadii munaasabaddana waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan ardayda qalinjabisay ee noqonaysa dufcadii 3aad ee ka qalinjabisa akhris qoraalka iyo xirfadaha kala duwan cabdirsaq coomey mm tv National Electronics waa hoyga agabka elektroniga National Electronics waa dooqa dadweynaha wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda